Gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa waxa uu ka raali geliyey saxaafadda Soomaaliland kahoristaagii laga hor istaagay inay gudaha u galaan xilli ay socotay gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Soomaaliland lagu dooranayay. Warkaas waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyaheena Cali Suleybaan. Gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa markii ugu horeysay raaligelin siiyey saxaafadda Soomaaliland kadib markii fadhiyadii kala duwanaa golaha wakiilada ee lagu soo dooranayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad gebi ahaanba saxaafadda madax bannaan la iska hortaagay. Saxaafaddana waa ka cudur daaranayna ayaamihii dhoweyd ee baarlamaanka ay loo diiday. Baarlamaanku waa baarlamaankiina waa idiin furan yahay, xoogaa yaroo iska shaqaaqaha jirtay way dhammaatay, sidiiba idinku furan tahay, waana idiin baahannay. Raaligelinna waa ka bixinaynaa saxaafadda. Kalena gudoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa hambalyo u diray shacabka Soomaaliland iyo guud ahaanba ummadda muslimiinta munaasabadda ciidda awgeed. Soomaaliland waxaan hambalyeynayaa golaha baarlamaanka guurtida iyo golaha wakiilada, waxaan hambalyeynayaa qoyskayga, ilaahay waxaan ka baryayaa sanadka sanadkii inaynu bashash iyo barwaaqo ku gaadhno, ilaahay waxaan ka baryayaa inu nabadgelyada inoo ilaaliyo, ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu xagxagtinka iyo cunfiga aynu iska dayno, dal walaalaa oo baynu nahay, dad isku reeraynu nahay, qabyaaladan faaftayna in la joojiyo oo weliba saxaafadda ay iska ilaaliyaan hadallada kicinta. Waxaa lagu jiraa wakhti doorasho, wakhti adag baynu ku jiraa, wakhti yar baa inoo haray. Waxa weeye in qayb laga wada qaato in doorashadaasi xor iyo xalaal ay noqoto, wax alla wixii dhibaato keenayana in laga ilaaliyo, qabyaaladana saxaafadda laga ilaaliyo, iyo TV-yada inaan qabiil lagu sheegin. Dadkan waaweyn oo odayaasha ah isla soo taagaya, reer hebel baanu nahay, wada reer hebel baynu isku wada mid baynu nahay. Marka ha laga waatoobo, saxaafadduna ha ilaaliso wixii cunfi keenaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.